Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay kulan duco ah oo magaalada Muqdisho loogu sameeyay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan ku geeriyootay qarax magaalada Beledweyne lagula eegtay ayaa si dareen leh uga hadlay geerida marxumad Aamina, waxa uuna isaga oo wajigiisa laga dheehan karo tiiraanyada iyo murugada uu ka qaaday dilkii xildhibaanada carabka ku dhiftay. Dilka xildhibaanad Aamina in uu ahaa mid la fududeeyey oo siyaasadeysan. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa si qoto dheer uga hadlay sidii ay marxumad Aamina uga go'neyd ka gungaaridda kiiska Igraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasoo ilaa iyo hadda la tuhunsan yahay inay ku baxday gacanta hay-adda NISA sida ehelkeedu ay sheegeen. Waxa uu si gaar ah u xusay isaga iyo marxumad Aamina inay isku mowqif ka ahaayeen kiiska Igraan, ilaa iyo haddana uu ku taagan yahay go'aankiisii ahaa cadaaladu helidda marxumaddaasi. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in marxumad Aamina ay dileen dadkii horay u dilay Igraan Tahliil. Waxa uu xusay sidoo kale isaga qudhiisa in la soo gaarsiiyey fariimahan dadaad u muuqday ka hor intaan la dilin xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay, in aan cawadaba dhiman karo in Aamina gacanta ka gardaran ay dishay ay ahayd gacantii Igraan ka dambaysay. Sababtan saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha siit ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, wuuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo. Waxa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay, in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaahay iga sarreeyo. Wax saacad ka yar kadib, message ayaa ii soo dhacay oo ahaya oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka 4 boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabelle waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa message-ka. Waa u dhimana, waan u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamina isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay. Waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey. Laakiin insha Allah Alla subxaanahu wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darada ay galeen hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Mana ka harayno intaan noolahay. Hadalka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli qaar ka mida siyaasiinta mucaaradka ah ay sheegeen in dilka xildhibaanadaasi uu ahaa mid siyaasadeysan oo Al-Shabaab kaliya aysan ka dambeynin. Inkastoo Al-Shabaab ay dusha u riteen mas-uuliyadda weerarka lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.